dalkan uu burburay khilaaf iyo isdil baa ka dhacay in uu dib u hagaaga la rabaa. Tiirasheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidan qaran loo sameeyo oo isdhammaystira, qabaa'il kuu dhan yahay, gobolladu ka wada kooban yihiin, calaamad qaran leh. Ciidan waan leenahay, laakiin ciidankaan leenahay muddo dheer ma tirsanayn, ma habaysnayn. Tayadii iyo tabartii loo baahnaa waxbaa ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan marka waxaa ciidanka lagu wadaa tirin ama tayayn tubtay ka timid. Qorshaha wax ka yimid wey. Waxaa ka mid ah amniga iyo cadaaladda. Xaggee la xorayn bishan ama bisha ku xigta ama sanadkan ama sanadka soo socda? Maxaa qorshe inooga degan haddii la xoreeyo? Sii laga yeeli xoreynteen? Dowlad hoose sidee loogu dhisi? Maamul sidee loogu samayn? Sidee dowladnimo loo aasaasay ama gundhig loogu dhigi? Amniga ama ka shacabka ha ahaado, amniga guud iyo amniga dibaddaba, see dalkeena loo sugi karaa? Amniga berriga iyo kabaddaba yaa ka shaqeyn? Waxay gaadhaysaa marka at individual level askari walba meeshuu ku qoran yahay ama unug walba meeshay ku qoran tahay inuu qorshaha mid jajaban ahaado oo uu ku dhignaado. Cadaaladda, ilan cadaalad darradu amniga iyadaa hormuud ka ah, cadaaladda iyo garsoorka si loo hagaajin, se looga shaqeyn dhisidda golaha garsoorka, se loo samayn, maxaa laga qabtay ilaa iyo hadda? Marka amniga iyo cadaaladda marka la leeyahay waa qorshe saas ah isku qoofalan oo bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba lagula xisaabtamayo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha u xil saara. Ma odhan karno hadda ka hor waxba ma garanaysaa, dowladihii hore uma jirin, laakiin waxaan odhan karnaa sida uu kan loo daadajiyey ee uu series u yahay waa si wax fara badan oo cusubi uu ku jiro. Oo muxuu ahaa isla xisaabtan haddaa maqasheen, de isla xisaabtanku wuxuu ku biisgareysan yahay tubta? Waxaa la isweydiinayaa waxaynu isku ogeyn eed adugu soo qorshaysatay, eed saxiixday, maxaa ka qabatay?